وأنا قدومي وما تسنتهاي أنا وحى قدومي أنا ربلا واري مديران كهدلو مد waxay iga tahay su'aal midna waa waxyaabo aad muhiim u ah ee doorashada laga hadlay oo haddii doorasho maalan iyo axsaabta labada dhinacba ayada haddii ay ka yimaadaan la yidhi dembiyo yacni sida dembiyadaasi iyaga loo maaraynayo anaga dastuurka waxa uu leeyahay dembi kasta oo siyaasadeed waxaa iskale dacwad qaadisteeda maxkamad dastuuri ah ilaa iyo hadda waxyaabaha laga hadlo oo badanaaba inta badan ahmiyadda la siiyo ma aragno maxkamad dastuuri ah oo midda ugu weyn ahmiyad ahaan beri haddii doorashada ay ka dhacdo ama axsaabtu ayaga dhexdooda ay isqabtaan oo la yidhaahdo xisbi hebel baa ku shubtay oo sharci darro oo sidaa ku yimid kuraastaas baa la boobay yacni maxkamad dastuuri ah oo ilaa iyo hadda oo la leeyahay ama baarlamaanka isaga uu leeyahay waa in la sameeyaa waa in laga hor sameeyaa inta aanan doorasho dhicin ama ay ka timaado inta kale ee tirada ka go'da ma hayno sidee haddii berito la isqabto marka oo ay dhacdo ma aragtay ku shubasho ama boob kuraas ay dhacdo dacwadda waayo cidda u leh dastuuriyan inay dacwaddaasi qaado ilaan maxkamad sare meel ay hadda iyada ay sabab oo markaasi ay ku soo gasho haddaa la xusaayey ma hayno waxaa noo qoran inay tahay maxkamaddaasi inay noqonayso mid dastuuriga iyada ay ku timaado ama maxkamad dastuuri ah sida kale waxaan rabaa inaan weydiiyo oo la yidhi meelo lagu xusay haddaa saaxiibo aan la qabo yacni waxa mamnuuc ah baa la yidhi dhinac markaad fiirisid waxa la yidhaahdo haybsooc oo discrimination ah inuu bataatanba qawaaniinteenna ay xarimayso in aanan wax discrimination la yidhaahdo ama haybsooc in aanu jirin oo sharciyan ayba bataatan mamnuuc ay tahay dalka in lagu maartay haddana annagiiya ayidayno oo halkaan ay ku xusan tahay ee la leeyahay dadka la heeb sooco iyo dadka laga tiro badan yahay ma isqabanaysaa meelna in laga yidhaahdo dastuuriyan wax heeb sooc la yidhaahdo ma jiro oo discrimination waa prohibited waa mamnuuc iyo halkaana in loogu qiildayo la yidhaahdo dadka la heeb sooco iyo dadka laga tiro badan yahay wax la tiro koobay ma jiraan tiro badnaan waxaa la isticmaali karaa marka tiro koob uu dhaco laakiin haddiiba ay arrintu ay sidaa tahay ama lagu xataa samaynayo qaab ahaan waxyaabo badan oo iska jajab ah ayaa jiro oo qaanuun la iskaga soo dhex darsaday ma jiraa axsaabta yacni sida adduunka aan ognahay ama yurub ha noqoto waddamada qaarkood ama maraykan ama ka soo qaadno even afrikadan dhow dhow waxaa jira wax la yidhahdo affirmative action oo dadka laga awood badan yahay ama dadka iyaga laga tiro badan yahay oo ayaga xuquuq gaar ah oo ayaga loo sameeyo oo la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin ma jirtaa walaa axsaab siyaasadeed walaa maamul goboleed walaa golayaal dowladeed mid maanta hadalkaasi asaga soo qaadaya ma jirto haddana waxaa la leeyahay xuquuq siman iyo xuquuq aan sinnayn dad laga tiro badan yahay iyo dad laga tiro yar yahay iyo dad la heeb sooco iyo dad maaragtay maaragtay la sharxo ma garatay marka wixii baa iska hor imaanaya si marka waxaan u baahannahay jidkaan raacayno ee rasmiga inaan aan helno oo kan saxda ah okay midda kale axsaabta siyaasadda waxaa la yidhi ninka muwaadinka ah ee soomaaliyeed in la doorto xor iyo xalaal meel weliba inay gaari karto oo ereygaasi xaq ma uu yeelanaa muwaadinka mase suurtoobi kartaa xisbi murashaxooda seejo ama sanduuq doorasho inta loo dhigo deegaan qof iyaga ay rabaan in halkaasi uu ka soo galo oo aanan deegaan ku lahayn ama aan matalaad ku lahayn maalan anigoo afgooye ku dhashay sanduuqayga haddii aniga la ii geeya iraado seejo
ama aan ka soo galo matalaadaydan ay tahay reerka aniga aan matalo mid deegaan ahaan afgooya uu yahay gaalkacyaa la ii dhiga haddii aan iraahdo ma ii suurtoobaysaa oo sharciga ma aragtay doorashooyinka ma isiinaya xisbigaygana intaan meesha xafiis aan ooga furo si xor ah ma ugu olayn karaa in meesha laga soo doorto haddaysan suurtoobayn maxaa ugu soo daraysaa marka hadday haa tahayne sheeg sidaan meesha aan ku geysan karo oo aniga igu suuroobayso hadday maya tahayna maxaad ugu soo darteen meesha waxaanan suurtogelaynin oo dadka loo maqashiinayaa waa kalimatulxaq yuraadu bilbaatil waa geysan karaa laakiin waxay dooranayaan loo baahayay oo magacaas iska leh oo aniga aan meesha ku tegin 4.5 baa meesha ii taale midda kale mudan gudoomiye ana aad ugu kalsoon thaqaafadaada inay carabi ay tahay oo aad jaamacadaha Yemen aad ka soo baxday halkan af Soomaaliga waxaa xoogay kulli oo kalimaadkii mustalahaad qaanuuniga af carabi waxaa ka mid ah maqaam gabadhii walaashayna ay Zahra anigoo inay Saudi Arabia waxay ku soo laftirkeeda har xariiqday darajo ayay ku fasirtay darajo iyo maqaam waa isla carabigii af Soomaali ma loo heli karaa dad badan oo ku wanaagsan af Soomaaliga waa joogaan haddii guddiga af Soomaaliga hadday wax ka nool yihiin Maxamed Daahir Afrax ay waa joogaan ama akademiyada inta loo geeyo ma la waayay in loo helo aniga daan u alif waxaan dhihi lahaa mudan maxaa yeelay qof waliba waxa way meesha mudankiisa ayaa la dhigaa ay Soomaalida ay tiraadaan mudaci mid meel mudan ma gartay mid meel bay mudan tahay لكل مقال له مقام أي عرفت ترادا لكن أفكار عربي وهذا ترادف كيسا بدن إن كلمة direct translation يعني يراد ترجمة حرفية اللي اسكسب ما يوحبدن باكم معنا بالي شرعي قانونا هو استعمالنا كيف شرعي كي قانونا أنا في Soomaaliya أنا حير هورينا وشاقي مثلا حتى أنتم سالوا سوق هذا ولا علينا Somaliland حير بيكتو أي قران ما قلتها حير بيكتو في Soomaaliya صحدا يسي لكن أنا أنت الشرع الدجية ينقضنا وأنا ما أتقار حتى لسكو قبصده اللي لازم إنك الشرع الدجينا الشرع وكي الله في Soomaaliya ماشان ما دام هداي وبالله ميلاد وتعطي حلوانكي يوري دكتور علمي وحنا آدو جعلان لها إن أري بحنادة بدي إلى سمينا يدبك كإيمان كروان أبنهي وهذا السيدة ساميني دي سياسة أولي يري وكالي وأري تجاري أو أنا أري سياسة أنا نهين وقناع سيلو سميو ولقد دي أري سياسة إن أنا وحيدة بلسكدين وهدي أي هداينا وحا لكلا غاضي حاران تمين oo xildhibaan maartay ee asaga ku fasiray waxa kaga haboon mamnuuc iyo mamnuucid iyo xaaraantimayn waa isku meeshii waa laba carabi ah reebid miyaan af Soomaali la heli karin ya waxa reeban in la yiraahdo waxa mamnuuc ah magartaya ay la micno tahay maxaa loo tuurayaa af Soomaaliga oo looga dhigayaa mid faqiira asigoo kelimadiisii haysta waxyaabo badan ee u baahan baa jirto in wax laga eego hadii loo heli karo oo ku aanan jirin waa loo alifay oo ay maanta loo sameeyay ma aragtay eray bixino muwaadiniin oo kale waa carabi matalaad waa carabi diiwaan waa carabi xisbi waa carabi marka tooska luqadda carabiga inaan ku qoranno la garay af Soomaali inaan ku qoranno la garay luqadahan isdhexyaaca ah sharciyada dib bay keenaysaa maxaa yeelay waxa loo baahan yahay kelimadaha qaanuuniga ah inay noqdaan wax la garan karo qofka ugu hooseeya ee baadiye joogo ee af Soomaaliga inuu garan karo akhrin karo macnaheedana ma artay fahmi karo intaasna waxaan rabay inaan ma artay aan ku biiriyo idinku aad u mahadsan gudoomiye ku xigeen wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh